madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa meel iska saaray dhinaca beesha caalamka marka loo eego tallaabooyinka ay doonayeen inay qaadaan iyo madaxweynaha tallaabooyinka uu qaaday. Beesha caalamka oo dadaal xooggan ugu jirtay in ay isu soo hor fariisiso madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ku guul daraystay arrinkaasi. Madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ugu baaqay dhinaca beesha caalamka in arrintan ay marti ka noqdaan oo Soomaalida ay isku daayaan, halka dhinaca beesha caalamku ay doonayeen in cadaadis ay saaraan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada si heshiis ay u gaaraan. Balse madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cadaadis ku saaray dhinaca beesha caalamka in ay faraha kala baxaan arrimaha Soomaalida, isla markaana uu doonayo in uu heshiis la gaaro madaxda maamul goboleedyada. Waxa xuseeya arrimaha Soomaaliyana ay tahay in Soomaalidu ay ka wada hadasho dhinaca beesha caalamkuna ay marti ka ahadaan oo si shirka soo fariisan. Balse madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Madobe ayaa ku adkaystay in loo baahan yahay in beesha caalamku ay shirka wax ka fariisato oo ay noqdaan qayb ka mid ah oo ay saxiixaan weliba marka heshiiska la gaarayo, isla markaana ay ballan qaadaan in heshiiskaasi ay fulinayaan. Madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa dhankiisa waxa uu ku adkaystay in aan loo baahnayn in wax aan Soomaali ahayn halkaasi ay ka wada hadlaan, beddelkana beesha caalamka looga baahan yahay keli ah in ay talabixin iyo waxyaabaha kale ay u arkaan inay wanaagsan tahay usoo gudbiyaan, balse shirka ay fariisanayaan keli ah oo Soomaalida welibana laga rabo saxiixa dhinaca Soomaalida oo keli ah, maadaama arrintani ay quseyso dhinaca Soomaaliya. Arrintaasi oo keentay in shirkii loo ballansanaa in uu ka furmo magaalada Muqdisho ee ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo 4 maalmood uu xayiran yahay, isla markaana madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo mar walba uu tagayo goobta shirku ka dhacayo, halka madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ay ku adkaysteen in beesha caalamka la'aanteed aysan arrintaasi suurtagali karin. Intaa kadib, madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa go'aansaday in arrinta uu dhinac kale u dhigo si xal loo gaaro, waxaana hadda uu arrinta u xil saaray in ay dhexdhexaad ka noqdaan oo ay dhexdhexaadiyaan, isla markaana ay u tagaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, madaxweyneyaasha kale ee galmudug isteed, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo markan uu isku dayayaa in madaxweyneyaashaasu ay ku soo qanciyaan labada madaxweyne ee kale in shirka ay soo fariistaan oo ay ka soo qayb galaan, halka weli madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu si weyn u diidan yahay in beesha caalamku ay soo fariistaan shirka oo ay noqoto shir beesha caalamku ay wax ka shirku doominayso, isla markaana madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo maamul goboleedyada ay wada fadhiyaan. Madaxweynaha ayaa markii hore waxa uu diidanaa in uu tago xalane oo uga qayb galo shirka, waxaana uu markii hore dalbanayay in madaxtooyada Soomaaliya ama meel kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maamulayso shirka uu ka dhaco, balse taas ayaa waxaas ku adkaystay oo diiday dhinaca madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Hadda ayay waxay u muuqataa in arrintu ay sii adkaanayso haddii aysan tanaasul samaynin madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, maadaama madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu ku adkaystay in beesha caalamku aysan shirka soo fariisa doonin oo madaxda Soomaalida oo keli ah ay tahay in ay wada hadlaan. Haddii go'aankaasi ay kala taagnaadaan, ayaa waxaa la ogeyn tallaabada dhinaca beesha caalamku ay qaadayaan, iyadoo la ogsoonaa in maalmihii hore waraaqo aad u badan ay soo saarayeen, balse maalmihii lasoo dhaafay wixii ka dambeeyey markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u digtay dhinaca beesha caalamka, wixii ka dambeeyena ay bilaabeen in ay joojiyaan warqadihii isdaba joogga ahaa ee ay soo saarayeen. Hadda waxaa muuqata dadaaladii ay wadeen dhinaca beesha caalamku in ay miro dhali la'yihiin oo ay bilowdeen dadaallo kale oo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba madaxda qaar ka mid a maamul goboleedyadu ay wadaan, taasi oo rajo laga qabo in ay miro dhal noqoto, maadaama madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu doonayo in dhinacaasi uu tanaasul ka sameeyo. Tallaabadan oo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo qaaday ayaa aragti kala duwan laga bixiyey, waxaana qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed ay u arkaan
إن أي تهاي إن بيش عالم كحلقان لتوصو إن دولة فدرالكا الصومالية إيو شعب الصومالية إيقو أين غاري كران حلقة قار بدل أو كميدة بشرة الصومالية أي أمسيهين إن أي تهاي إن بيش عالم كا وحيابا إسو تشيدين إسال أقبال ما داما صومالية ولي كالسوني أي إسكو صوهر فريسطو أو وحوالبا أي أوبدا غاران أي سيجينين